waxa aynu filaynaa in dhowaan uu gabagaboobo amaba uu dhammaado sanadkan aynu ku guda jirno ee labada kun iyo saddex iyo labaatanka iyado oo aynu geli doono sanad cusub oo haddii ilaahay idhaahdo noqonaya labada kun iyo afar iyo labaatanka haddaba waxyaabaha laga filan karo ee gobolkan geeska afrika oo aynu la soconno in sanadkan labada kun iyo saddex yo labaatanka ay ka dhaceen xasrado kala duwan oo dhanka ammaanka dhaqaalaha iyo siyaasadaba ayaa waxaynu eegi doonaa waxyaabaha laga filan karo e, geeska afrika iyo guud ahaanba gobolkan isagu isku xidhan ee geeska afrika ee qaaradan afrika ku yaala sanadka labada kun iyo e, afar iyo labaatanka waxyaabaha laga filan karo hadday tahay dhanka dhaqaalaha siyaasada iyo weliba arimaha kale ee la xidhiidha maxadke isir oo ah maxad cilmi baadhise islamarkaana saldhigiisu yahay magaalada hargeysa kana falanqooda arimaha ku saabsan eesiyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha ee geeska afrika ayaa warb, ayaa warbixin kasoo saaray waxyaabaha la filan karo sanadka labada kun afar iyo labaatanka waa hadaba haatan studioga igala sugan maxamed cabdiraxmaan oo ah agaasimaha eh, maxadka isir oo eh, isagu maragtay warbixintaasi soo eh, saaray maxamed marka hore waan kugu soo dhaweynaya studioga k f media tv en, marlabaadka waxaankuweydinayaa waxaad soo saarteen warbixin aada kaga hadlaysaan waxyaabaha uh, la filan karo ee uh, sanadkan inugu soo uh, aadan ee uh, maalmaha kooban ay ka hadheen labada kun afar iya labaatanka gaar ahaana dhanka uh, siyaasadda dhaqaalaha iyo ammaanka warbixintiina bal ka warran maxay si guud uga uh, uh, hadlaysaa

badankana wararkaa faraha badan ama idinku diyaariseen ama badanka midiyaha ku jira ayaan runtii eegnaa dabetna maxayn ka filan karna mawduuc gaaran markaa dul istaagnaa doorkan markaa waaan dul istaagnay sanadka laada kun iy aaraaka iyo waxyaabaha ay tahay inayn ka filan karno ama xidhiirka sanadkan maanta sii dhammaanaya uu la leeyahay kasoo socda

ahadii maamed markaan somalilan oo dabcan ah meesha aad ka dhisan tihiin maxadkn ku yaalo warbixintia adku xusteen k horeno dhanka amaanka iyo doorashooyinka ayaad soo hadal aadeen maxaa laga filan karaa somailan dhankaasmark an ka egno mara waaa rjeynna sanadka inu ka duwanaao sanadkii hore waxanu ognahay in dagaal dheer oo markii hore cilaaqaad lalahaa ama xi lhaa labadka dhamaadkiisde rut somalilan aad uhareeyey markaa waxan soo jeedinna in somalilan sanadka <laughs> abada kun k aanay dagaalkaas isku dayin inuu sii socdo isku dayday inay ku xaliso arimo wadahadal ama dhayo gxafka aad lagu yihahdo siiba waxaan kahadlaa dagaalka lasand <laughs> oo runtii aada ufogaaday waxaa soo jeedina markaa in somalilan arintan arin gudaheeda ay u aragto iskuna daydo inay wadahadal ku xaliso sababto khilaafad oo dhan u dhamada wada hadal buu ku dhamaada waxaan si gaara uga digayna in dagaalku aanu sii fogan ama anu gacanta ka bixin ama dabcan waxaan loo bixiyay community armiga ama beelhu aan hubka gacanta o gelin taasoo khatar weyn runtii keeni karaysa weliba kala diridooduna ay e kasii hawl badan karto sideynu aragnay somalilan xiliyadii qarandhiskay kusoo jirtay ilaa kii oo kale markaa ta ugu muhiimsan ee somalilan usoo jedi waxa weye in arinta khilaafaadka dagaalka laascanood ay e ku wajahdo qaab nabaddoon laba in arinta beelaha ay aada is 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 isugu dayday inay nabad ka dhex dhaliso saddex in arinta doorashooyinka ay mudnaanta siiso

dabcanna waxa laisku haya waa arin la xidiida administration ama maamul waxaa lagu xalin karaa wada hadal iyo afkarad runtiina somalila berigii hore aad bay isku degi jirtay inay marka dhibaatooyin noucaas yimaadaan ay ku haliso wadahadal marka waxaa runtii aanu arkaynaa khatar weyn oo ka dharan karaysa hadaan wada hadalka iyo xagga nabadda an lo jeisan

ن ad o d y ksoo ed dبatd ego he waxaن ognahay سoمالiلان hadd wوa اكu dyarنsa doرh siد warبنtia kxusn waxaad ka hadsheen sوuرtaglنiمada نa soمالiلان doرh ka dhعdo لaba كn aفر يo لبات sوuرtagل ma taهay ina somالiلا doرh k dhعdo

w khata waliba snadka oo kaduwananadd hor a muhiim in dhina reesomalilawdawldwywadajesaaa in mutaba dhow marewaaa soo hadal aadeendan dhanka soomaalia tagno warbixintiinu geska africa o dhanbay diirada saarsa waad tiaaden ka hadasheen caabadaha ama wayaabaha iman kara soomaalimark nooto danka siyaaada dhaaalaha iyo waliba ammaanka

ururada xag jirka cunaqabatayn baa la sari doona waxan ognahay gudigii cunaqabataynta jiri jiray lama kala dirin macnahedu waxa wey weli soomalia wa waa tallaabo xagga hore loo qaaday lakin weli may gaarhin heer ay awood ku yeelato inay hubka oqoل kiba bool

aawimo la siyo markaa taasa umaleynaya inay fursadd weyn somaliya unoqon doonto markii ugu horeysana dhacday sababto wadan kastoo naqabanaynta alaga cafiyo daentu wuxuu ku xijiya in uu deen qaadan karo lakin soalia wa le maya inta aan halkaa gaarin fursad dhexe hna loo sameyo oo anu awood ugu yeelana inaan dib usoo kaban

dan toosa qaadan kartaa marka waa arimo hore oo in badan inti so uh, in somalia aana burbri dowladii hore somalia kadibna la ogaada ina wadan aad u qir tahay oo aaa is bin karin sida ardeba loo diyari in dan afin loo same si aug soo noqoto niaamk dhaaalaaas hadian kusii soconno waxaad sheegten in somaalia ay ku biirtay ururka eas arica ommutnadan o anadasub sdhina somalia maay k faada ururkaas

oo isfahna ay isku daydo inay maaragtay kula macaamisho wadmada jaarka laakin ay ka baaqsato hadaladii ka soo yeriya o runtii qayr mas-uulnimo badan ay ka muuqatay keeni karaysana inay arrintu fogaato xagga badda cas markaan eegno dhibaatooyin kaloo badan baa ka taagan

ما حد تلا سوتشي دينه أو عاد سوتشي دين الحين.

aaddaadatdwhagaag daawadayaalkaasi waxa u ahaa maxamed cabdiraxmaan agaasimaha ururka amaba maragtay mahadka isir ee saldhigiisu yahay magaalada hargeysa anagoo ka wareysanaynay warbixin uu soo saaray mahadku shalay toole oo ku saabsanayd waxyaabaha la filan karo gobolka geeska africa sanadka oo dhowaan curan doona hadii adhaahdo waa halid fodad iyo kf media tfhle sidaasiyo nabadgelyo